qofkii arko iisoo sheego Mombasa jooga 100 kun keen shil la siina nothing akraw malaha gumeysiga nooci u yahay waliga qofkaas qof xun waa iska ilaalinta lagu dhaw hadaa diidid waa shaqada ku taalo ninkii sawirkiisa barta saaran yahay ayadoo dadka dhan igala talinayaan anigu horta wax lay diida jeclaa jira laakiin digdib wax lay geeliya ma lay diido waaba ka fakana xariifkaas shaqo uu weydiistay shaqadan horta ana iska ma siinin laakiin haddii kidib qof ii ima doonaa bajirimbo wuxuu idaa baa macaanay aniga faamilkaygu dhahay yaani waa iska danyar yihiin hooyadeen wuxuu dhahaa laba wiil bisay dhashay wiil weyn dukaan uu ka shaqeeyaa yaani maamada si fiican uma biilo maamada yaani waxyaabo badan uu ii sheegay uu dan uu igala hadlay yuu aniga qof baa haysoo mara ahay like waa dareemayaa laakiin beene ee taas wuxuu idaa marka abaa shaqa u baahanahay inaa yuumiye ii siisid ama bil ii siisid oo kuu shaqeeyo walaa inaan badii sheegin hadalka ma gelin waxaan dhaa bishii ahaa yuumiye $30 kusiina shaqas shaqadas ii qabo bishana waa $800 ay kuu noqoneen bis diyaar waayo ugu dhaa xariifkan ilaahay kuu masamadiida shaqada ay qabto muxumee markay kun karan ii soo dubto $800 oo ii keenaa kaargooga kaa reebtee labada kale yab ane riyaa qaad war ninkaa ilaambo shaqo culus oo meesha ka wada ani marka wuxuu idhahay nambarka mar walba kastamarkaaga soo wacan leen biisi u dhahaye number kala sameeyneena number kaas kala anaan ka qabanay alaabtaadana waa igu la xisaabtamay waayaha ku dhah number kala sameeyney number kala marka sameeyna wax soo galiyay in ilaahay kuma samadiiday wax soo galiyay TikTok iyo YouTube ka xariifkan horta inta qabsaday reer WhatsApp xamar waxaan ka qaba waay Djibouti ilaahay kuma samadiiday Mareykan Mareykan nag oo Mareykan joogto inta alaabtiid u dhiibtay ee dadka number ka Mareykan ka soo wacan abaa alaabtaad intee kaleena Rayan ma Rayan way mashquul santa alaabteena Minneapolis ee dhaxta nagta Minneapolis ku gado aniga alaabta uma soo dhiibin yuhuudeeda iyo farceedaha waste uma soo dhiibin ana alaabtiid oo haya lagu haya nag Minneapolis joogto ana alaab ma ii haysa hada maqloosiin hadii kale tabo hadii ka gadan inta uu noqoto lacagtaada ka soo qaado marka waxaa dhacday xariif kaaneeto waa game oo beel ciyaaraba karaanka anuu soo xayeysiinoo nambarka waa la soo wuxuuyaa dhac kasta marka maalintii intuu shaqeynayay dhan darag telefoonkiisu ku arursaday wiilkii xoogaa wuxuu beddelaa ka dareema waa isku dhacnay marka isku dhacnay habeenkaas walaalkiisa meeting la lahayn oo yaan barnaamijkan ka hadli rabnay habeenkii isku dhacnay waa ka hara marka anay waxa ku dhaniyo anay adiga ma hoos safaarada bartaan ugu kala qaad dad la isoo wuxuuyaa alaabta waa lay keenay ii sharax intee joogtaa meel level Minneapolis ah intee ka gadatay Minneapolis dhexdeeda ka gatay Nairobi alaabta ka gatay ninkaas nina iga gade dadkii ilaan dhihi ma karo anu mihi dhihi ma karo moqti la nambarka ana soo galiye yab ani ninka bal uu keenay doonaa suuq bal suuq ila meesha waxa ma yeelan qofkii arko iisoo sheego Mombasa uu jooga 100 kun keen shil la siina nothing akraw malaha gumeysiga nooci u yahay asxaabi bilis cod soo wata wiil qurux badan baan isbaranay xaligu ahaa kulankeenii koowaad wiilku siduu u qurux badan yahay iyo waxa ka soo urayay ismalahan cali uraaye oo bnu aan yabu ahaa weligaa bakhti dugta ma ka istaagtaadi neeftan jiida neefta laakiin aniga ma rabo inaan wiilka qurux badan urdirtiisa qarmu dirtiisa inaan uga taga ma rabi ragaas waxa u baahanahay aniga hadda alaabtaasan soo gaday wejidiin waa caday iyo baash kirkiraha marka waxaan rabaa bliis si ugu macquulsan oo ku gudoonsiin karo oo aan niyadana uga jabinayn aan u fahansiinayn inuu soo urayo bliis isoo sheega waa iga codsi gaarigiisa aan u dhigaa oo maxaa la dhahaa ahmuud asagu inuu soo gatay macaadi ahaanba u gudoonsiiyaa waxaan ku yiraahdaa walaalay hoo qaado oo maxaa la dhahaa anaa kuu soo niyeystay see ku gudoonsiiya alaabtan waa su-aal bliis urdirtis marana qofku niyad ninkii qalbi iga jabiyey aabihiisa hadda xiriir la wadaa aabihiisa xiriir sabrito ka aqbalay hooyada 4 sano jirta waa balanaa maskaxa buuq ugu furo masayr iyadoo kunti jir inaan garoob ka dhiga balan waaye waxaa sooba shaqadeeda waxaan ku iri nooshada dhalanleeda muqdisho hadduu socdaa maxaa dhan noosho ay kala kacsataa aday taajiraan helay guys jacayl jacayl iyo buuqbuuq iyo ohin waa iga dhammaata aniga waxaa ku iri saasarweerka dhan farta ugu qabta stepmotherkaaga ay kelmadaba alle faadmadaba yaa laga baqreen saqjaan yow nin hadu ku khiyaano heerkiisa la ka dhex bilow haba ka dhamaanba aniga hadaa waroo bilaabo ilaa aakhir waan waxaan ku qofkaas oo isdaba jiidanaynaa maba ka dhamaadabe wiligayba meel aan lugta la galay kaloo bixibe saa lugta kuula galay wey waa asal dhimanana anagu isku daba taagan ba asal dhimanana